dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furudaa warkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galayso sabti ka bixay socda bax xasaasi ayna soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xilibanada taageersan madaxweynaha waqtigii si dhamaada farmaajo ugu hanjabay inay motion ka keenid doonaan hadii uu ka laabto muddo labada sano ah ee la siiyay qaar ka mid ah xilibanada taageersan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu hanjabay inay xilka ka qaadi doonaan haddii uu ka noqdo muddo kararsigii labada sano ah ee baarlamaanka federaalk soomaaliya u codeeyey xildhibaan daahir amiin jeso oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee taageersan madaxweynaha ayaa wacad ku maray in farmaajo xilka ka xayuubin doonaan haddii uu ka noqdo labada sano ay u codeeyeen in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina miiska ay soo saarayaan mooshin culus ayuu yidhi waxa uu jeso sheegay in madaxweynaha uu ku fududaaday markii hore inuu ka laabto doorashadii uu saxiixay ee qofkii codka ahayd islamarkaasina uu qaatay doorasho dadban laakiin hadda laga yeeli maa ayuu yidhi sharcigiis baarlamaanka saxiixay asaga saxiixay baarlamaanka saxiixay hadduu ka gorgortamo impeachmentkiisaan miiska soo saarayna asaan xilka qaadayna sidoo kale waxaa hadalkani ku raacay cali yara cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka banaadir isagoo ka hadlayay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee taageerada xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa sheegay in ay mooshin culus ka keeni doonaan haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ka tanaasulo muddada labada sano ahi ee doorashada ay ku sheegeen inay ku qaban doonaan qof iyo cod dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya ayaa jawaab rasmiya ka bixisay qoraalkii ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka midowda afrika ee la xidhiidha xaaladda ismarwaaga doorashooyinka soomaaliya wasiirka warfaafinta soomaaliya cusmaan dube oo muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qodob ka mid ahay qodobadii ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka midowda afrika balse ay diidan yihiin laba qodob dube ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qodobka la xidhiidha in ergega gaarka ahi ee midowda afrika usoo magacaabay soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada soomaalida taasi oo u sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo wasiirka ayaa sheegay in ergegani uu dowladda soomaaliya kala shaqayn doono sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii shacabka soomaaliyeed mar kale gacantooda ugu soo celin lahaayeen awoodda sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay inay dowladda soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xidhiira cambaaraintii uu golaha nabadda iyo ammaanka midowda afrika uu u jeediyey muddo kororsigii uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ma jiro urur goboleed sharci u leh inuu ka hor yimaado go'aan ka soo baxay baarlamaan dal madax bannaan waana sharci darro mana soo dhoweynayso dowladda soomaaliya cambaaraynta loo soo jeediyey golaha shacabka waa arrin la yaab leh qodobkaasi waxa uu si cad uga hor imaanayaa waajibaadka shaqo ee amisom ee ah qaraarka 2568 ee ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay ayuu yidhi wasiir dube waxa uu intaasi ku sii daray in soomaaliya ay sidoo kale diidan tahay qodobka la xidhiidha in ciidamada amisom ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka soomaaliya taasina ay tahay sharci darro ayuu yidhi dube wasiir dube ayaa sheegay in labadaasi qodob ay yihiin kuwa ka hor imaanaya madax bannaanida soomaaliya oo ay ka dambeeyeen dalalka kenya iyo jabuuti ayuu mar kale ku dhigay dowladda kenya iyo jabuuti ayaa dadaal dheer ku bixiyey go'aanada shirkaasi balse waxaan la yaabanahay dowladda jabuuti maadaama khilaaf uu hore uga dhexeeyey dowladda kenya iyo soomaaliya ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dube dowladda jabuuti waxa ay sii waddaa wixii aan horay uga dignay 4 sano ka hor kursiga ay jabuuti ku fadhido ee guddoonka golaha ammaanka ee soomaaliya ayaa xaq u lahayd balse jabuuti si walaaltinimo leh ayaan ugu ongolaanay balse waxay ku fakartay inay soomaaliya ku dhibaatayso ayuu yidhi dube taas oo soomaaliyo idil mar kale ay la yaabtay in uu mar kale xagxagto walaalaheen jabuuti ugu dambeyntii waxa uu sheegay in soomaaliya ay soo dhoweynayso hadalkii ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xukunka anigaa sii haynaya ilaa ay doorasho ka dhacdo farmaajo awood xooggan isa siiyey madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa ay doorasho ka dhacdo dalka oo xalaal ahay farmaajo oo waraysi siiyey wargeyska buffalo news ee dalka maraykanka oo ka soo baxa magaaladii uu ka yimid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ee gobolkaasi new york ayaa yidhi weli waan joognaa markii uu muddo xileedkeennu dhammaaday bilo ka hor sababtoo ah dalka ma huri karo firaaq
danka xukunka ahi sida daraadid ilaa ay doorasho ka dhacdo xafiiska waan sii joogi doonaa sababtoo ah kama tagi karo yaa hoggaaminaya dalka haddii aan baxo sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dowlad sharci ah oo xafiiska la wareegto oo ku timaado doorasho ayuu yiri farmaajo maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wargeyska u sheegay labada sano uu ku darsaday muddexeleedkiisa ay tahay isbeddel nidaam doorasho wuxuuna ku adkaystay in wakhtigan dheeri ah oo ku qaban karo doorashooyin ay shacabka doortaan wakiiladooda inkastoo ay jirto in afartii sano ee uu xukunka hayay aanu maalin ka shaqaynin doorasho noocaas ahi waxa uu sidoo kale ka jawaabay cambaareyntii maraykanka ee yurub ee ka dhanka ahayd muddo kororsiga tan ma ahan muddo kororsi tani waa isbeddel nidaamka doorashada ahi waxayna u baahan tahay wakhti in doorashada la qabto dabcan ayuu yidhi doorashada dadban ma ahan doorasho waa hanaan xulasho sababtoo ah hoggaamiyaasha qabaa'ilka ayaa xulaya xubnaha baarlamaanka kuwaasi oo kadibna dooranaya madaxweynaha tani ma ahan hanaan dimuquraadi ah hase yeeshee doorashada qof iyo cod ahi ayaa ah doorasho taasi oo siinaysa muwaadinka xuquuq oo ku caddayn karo rabooshihiisa waxaan filaynaa in maraykanka iyo midowda yurub ay tani taageeri doonaan oo aysan diidi doonin ayuu yidhi farmaajo si kastaba farmaajo xafiiska jooga afar sano ayaa xitaa hal maalin ka shaqaynin qabashada doorasho qof ii cod ahay taas oo ah mid ka mid ahay sababaha loo rumaysan la'yahay inay tahay kiil xukunka lagu dheeraysanayo farmaajo oo la weydiiyey haddii uu xafiiska ka tegi doono haddii doorasho looga adkaado ayaa yidhi haa dabcan waan ka tagayaa haddii laga adkaado iyo ka sabeebgalayaasha dhammaan mas-uuliyiinta heer dowladeed taytalka istaley madaxa xildhibaanada wasiirada gobolataraha gobolka iyo degmooyinkiisa ururinaha haweenka soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir oo aan hadda joogno salaan kadib saxaafadda maaxa bannaan odayaasha dhaqanka duubabka guud ahaan cid kasta nasabka meeshan ku fadhida ayaan ku salaamaya salaakadib waa ramadaan weliba xilli afar ku dhow yahay ah waa hadal badan way ku jiriyaan laakiin waxaa ii muuqata meesha hadalka laga siiya darteed inaana hadal badan dhihi karin waa soo koobaya waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey siday u cabbareen baahida nabad loo qabo in magaaladani nabad u qabto xusuusinta magaaladani waxay soo martay haddee ninkii caqligiina waa ogyahay ninkii caqli aan lahayn ama wax kale caqliga ka qaadaanna waa la xusuusinaya waa laga laxlaxda si guud ayaan arkay in loo korkor maray nabadaa la rabaa nabad waa in la helaa nabad waa haysana horta alxamdulilah dusha waa nabad insha allah wayna sii ahaan doontaa dhaxalna uma helin xolaad joogto ah kuwa nacab ee muqdisho inay helacda cadana waxaa ka badan kuwa raba muqdisho inay iftiin ahaato soo sidaas maaha waxaan rabaa kuwa badani siday uga badan yihiin kuwa fidnada wada inay u shaqeeyaan aanay noqonin badalka xumaa ee labaatan qof meel ay fadhido qof lagu dilo haddii booliisku weydiiyo qofkii uu ahay cabsi darteed loo yidhaahdo ma ogeyn aniga saasina adaa rabaa hebel baa raba xamar inuu gubo ee waa inaan iska celinaa layaa xamar waxaan rabaa inuu gubto sanadkii ugu dambeeyey nimanka jasiire fadhiya qayb kamida ma wada dhaha xoogaanaa u ahay dabcan waa iska siyaasada way isu geysay ragga laakiin waana kala fikir badan yihiin waana kala mas-uulsan yihiin raggaas qaarkood haddii ahaa laheed wixii tabarulaakaatada xabaday dii lahaa goor hore laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii lasoo maray ay daacad ka tahay inay xukumaan raba laakiin inay wax halaaban arabin baa raggaas ku dhex jira ragna waxay rabaan ay kunturaad ku qabaan ay u ooman yihiin oo taleefon kastoo loo soo diray lagu canantaan xaynta meesha weli nabadaya in magaaladani gootida markaas wagow waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay waa kahor qabnaa waana ognahay waxaan ugu mahadcelinaynaa kuwa dareenka
dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg dabcan mucaarad in waxa mucaarad ah waxay ku qoran tahay dastuurka qof tiri kartaa mara reerigiisa inuu sidau waa ka sheegay waa qodobo dastuuri qofta si nabada ku sheegaysana waa waxaan garanaynaa kulligood annaga laftarkeenna guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda kuna hadlmayna madaxweyne laakiin laba arrimood waa ku hadlaynaa waa mare magaaladan deganahay wax kastoo magaaladan dhibko dhibigu yihi waana sheegaynaa adeertaa markaan soo noqdo amiin dowladu wixi dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiina oo leebalkay soo wada gaarin naarkad ay ogtihiin oo gaaray calanka jamhuuriyadda gaaray ay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray laakiin cid kale hadda waxu sheegtay dabcan ay ku soo arureen haddaanu raahbalanahay waa in dagaal dhaco waa inaan kala guurno waa in jabhadanimadeena raagkiisa xaafadda waxamar ka degan yahay wixii madaleeshiga weeli kara waa in ku arureyo xandaabkan amniga aan loo ilaasho iyo waa inaan ka tagna xaafadaha shishe aan tagno ragga sidaas hadda fikir ka hor noqday sidii soomaalida looga sugayay isugu yimiday soomaalidaoo geelayageel hadii la dhaco yaa maali jiray yaa maali jiray hadda kadib waa ka xunnahay waana fikir ka qasaaray fikir gadmaaya xilligiisa la joogana maaha waa la soo tijaaray fikaas waa qarayay waana lagu hoogay qaran baan lahayn dowlaan lahayn sidaan oo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kale tahay dad kale wax kale waa la kala qaaday dowladdu iyo dadki waxaad ogeeda inaan dhaco muxuu ahayta saaxibkii cabdullah raxmaan dalamaani wuxuu arkaya soo qahay walaa dagaalamayo cabdullaahi ow kow qaraha afar doolarkaas haystay ma bishii hore miyaa maqan jaalkaaga wallahi kow qaraha misan afar doolar gaari cabdullaahi waa da yar tahay in la dagaalamayo kow qaraan afar doolar nagala laysku keeni maa waxataas ma sii jira hanti badan baad gashatay maasha allah laakiin adugu mid qaado inaad hoobiyaha garabka saarto inaad ka qaraafa gaato isku mid keenaysid in idinku run qaado